iyo shaqaalihii golaha ee ka soo shaqeeyay xeroosaadkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo jeedintayda, wax ka beddelkayga iyo kaabistayda xeroosaadkeenna ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal. Awoodaha guud horta xeerka sida guud waxaan la qabaa Xildhibaan Saciid inuu tusmo yeesho uu qofku maad aragtay markiiba uu abaaro qaybta uu doonayo iyo cutubka uu doonayo maad aragtay uu ka abaaro inuu tusmada lagu soo kordhiyo. Waan soo jeedinayaa qaybta koowaad. Sidoo kale xeerka waxaa ka yara muuqata inuu isku isdhexgal gashan yahay oo in si fiican loo habeeyo tusmahan oo tusmadiisana dib baan ka soo jeedin doonaa. Marka qaybta awoodda qodobka koowaad ee awoodaha golaha waxaan kusoo kordhinayaa in lagu daro ansixinta garsoorayaasha maxkamadda sare, waayo mudanayaal guddoomiye waxay toos uga hor imanaysaa qodobka 44-aad ee dastuurka qaranka faqradiisa labaad oo odhanaysa haddii uu madaxweynaha waayo iskii u fadhiisanaya. Waxaan leeyahay faqradaas waa kheyra dastuuri ee laga saaro guddoomiyaha golaha guurtoodana awoodo male isugu yeedho golaha cusub isugu yeedho. Sidoo kale qodobkan isna waxa uu ka hor imanayaa dastuurka isugu yeedhidda guddoomiyaha golaha guurtida haddii golaha cusub isugu yimi waayo laba meelood oo saddex meelood wuxuu ku fadhiisanayaa kala bar tirada guud ee golaha iyo 1 iyo 24 xubnood. Marka laga reebo xubnaha maqnaashahooda la baajiyey, faqradan cusub waxaa kusoo daray mudanayaashii soo jeedinayay. Sidoo kale qodobkan isna waxa uu ka hor imanayaa dastuurka qodobkiisa 44-aad oo caddeeyey isugu yeedhidda golaha cusub maadaama uu dastuurku yahay xeerka ugu sarreeya ee qaranka. Wax kastoo ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Marka farqadaana sina dastuurka ka hor imanaysa ee xeroosaadka laga saaraa soo jeedinaya. Fadhiga inagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii maalintii dhaweytoole fadhiga xubnaha golaha wakiilada cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla maalintaana dhaarinaya xubnaha golaha wakiilada cusub. Waxaan halkan isku jeedinayaa door kale kuma laha guddoomiyaha maxkamadda sare fadhiga golaha. In intaa lagu daro ayaa soo jeedinaya. Isla qodobkaasi faqradiisa 8-aad golaha cusub waxa shir guddoomiye hadba mudanaha ugu daada weyn waa in la cadeeyo oo inay nagu soo noqonin mushkiladii maalintii dhaweyd golaha ku dhacday. Hadba mudanaha ugu daada weyn ee fadhiga fadhiya ugu horeeya isla markaana ka mid a mudanayaasha la dhaariyey ee aan u sharaxnayn jagada guddoomiyaha golaha ku-xigeenka 1-aad iyo 2-aad waa in sidaa loo caddeeyo si ayna mushkiladii maalintii dhaweyd nagu soo noqonin. Qodobka markaan tago qodobka qodobka 6-aad qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan kusoo kordhinayaa haddii dhinacyada codeynaya isleekaadaan muddada lagu jiro doorashada guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka 1-aad iyo guddoomiye ku-xigeenka 2-aad oo ay isku barbar dhacaan ama ku kala bixi waayeen natiijada doorashada waxa lagu kala baxayo codka lagu kala baxayo yeelanaya xubinta shir guddoomineysa shirka oo ah dee maalinta guddoomiyihii da-da ku shir guddoominaya baa jeedaaye inuu kaasi fawt leeyahay oo ah codka 2-aad ee kala bixista isagoo marka horena codkiisii hore codeeyey. Tusaale ahaan haddii guddoomiye ku-xigeenka 1-aad iyo 2-aad tartame u tartamaya isku cod noqdaan isagoo qofka da-da ku shir guddoominaya marka horebay lahaa codkiisii hore uu bixiyey ayaa 4-aad iyo 4-aad kala helan macna kaasi fawdka waxa la yidhahdo inuu guddoomiyuhu isla xubinta shir guddoominaysa yeelato ayaa farqadaana u soo jeedinayaa looguna yeedho codka go-aaminta. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa oo xeerkeenna inaan kusoo darnay tahay golahani waa golo sharci dejineed dalkii oo dhan buu siyaasadiisii miisaaniyadeed maamulayaa
in xeerosaadka lagu soo kordhiyo in miisaaniyada golahan la hor keeno golaha wakiil golaweynaha golaha wakiilada oo ka doodo kana go'aan gaaray lagu soo kordhiyo qaybtana waan soo jeedinayaa waxa kale oo aan soo jeedinayaa mudanayaal aan golahani si uu haybadiisi uu soo celiyo waqtiyo maadaragti siyaasadda uu soo maray maanta marka golaha la soo galo ee shirkadoonka halkaa uu soo galo qofku dhamaan mudanayaasha kale mudana kasta magaciisiiba ugu qoran iyo maadaragtay al kursigu fadhiisanayay laakiin halkaas sare waxaa lagu qoray shirkadoonka marka dhamaan adduunyada iyo dalalka jaarkeen eegtana wax shirkadoon la yiraahdo oo meel fadhiista ma jiro waxa jira guddoomiye oo speaker uu yaqaano iyo labadiisa ku xigeen baa jira marka waajib ay naga saaran inaan soo celino haybadii golaha iyo sharaftii golaha inagoo ku xadgudbayno oon xumaan uga jeedin labada guddoomiye ku xigeen oo golaha wakiilada waxay la tahay in si fiican loo kala garto ma ujeedo macnaha inaan dhinacii cabdisaaq doortay maanta ka mid ah haddii laakiin xitaa uu xildhibaan kale oonan anigu u codaynin uu fadhii lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan door bidi lahaa in haybadda golaha la ilaaliyo waxaa soo jeedinayaa in labada guddoomiye ku xigeen si aynu haybadii golaha usoo celino in halka labada kursi ee shaqaalu fadhiya xaggan loo riixo sidka golaha marka aynu qurxino labada guddoomiye ku xigeen ay yimaadaan halka ka hooseysa kaabada ka hooseysa maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan intaa ku darayaa mudanayaal halka ugu dambaysa ee shaqaalaha siday mudanayaashii hore soo jeediyeen in xeerka shaqaalaha ay soo saaraan guddiga joogtada ka bacdina golaweynaha loo soo bandhigo sidoo kale wax kale soo jeedinaya in golaha ansixiyo oo uu sameeyo siyaasadaha shaqaalaha iyo kuwa kale ay ka midka yihiin siyaasadda dhaqaalaha habraaca qandaraasyada golahani waa golo qaran qaabka uu qandaraasyada u bixiyo waa inay caddaato oo dadka kalena ay yaqaanaan qandaraasyada qaata ee muwaadiniinta reer somalilan innaguna naqaano habraaca iibka alaabta golaha uu baahan yahay in iyadana ay yaqaanaan maxaa la yidhahdaa dadka shacabkiina yaqaanaan in inaguna naqaano sidoo kale in habraacyada kale laga maarmaankaa uu golahu soo jeediyo walaalayaal waxaa kaloo inoo ognahay mudanayaal waxaan soo jeedinayaa miisaaniyadda qaranka laynoo keenaa waxa miisaaniyadda qaranka saameyn weyn ku leh xeerka qorshaha la yidhahdo NDP qorshaha qaranka oo wasaaradda qorshaynta ay samayso waxa mushkilada isagoo markii saddexaad iminka NDP 3 baa soo socda weli golaweynaha oo ah golaha miisaaniyadda ansixiya lama horkeenin qorshaynta qaranka taasina waxay keentaa in meelo badan ay dhacdo in meelana ay ku noqnoqdaan maad aragtay mucaawinooyinkii iyo maad aragtay kaabayaashay siinayeen hay-adaha caalamigii meelaha qaarna ay ku noqnoqdaan meelaha qaarnayna gaadhin taasi waxaa keenay inaan golaha wakiiladu uuna ka warhaynin marka waxaa soo jeedinayaa inaynu ku darno xeroosaadkeenna in miisaaniyadda qaranka lasoo raaciye shanta sannadooda sannad walba sannadka khuseeya ee qorshaha guud ee qaranka in lasoo raaciyo sidoo kale waxaan la qabaa mudanayaashii ka hadlay imaatinka iyo maad aragtay imaatinka golaha dee suurtagal ma noqonayso golo shaqadiisa bilaabaya 9-ka subaxnimo dalkeennu wuu dhismayaa qaran baynu nahay hadda maad aragtay taabagalayo socda waxaa loo baahan yahay inaynu shaqayno haddaynaan waqti ka badan shaqayn karin waqtiga uu shuruucdeenna iyo xeerarkeennu ogol yihiin inaynu 8 saacadood shaqayno in 7 subaxnimo mudanayaashu yimaadaan 7:45 uu bilaabmo maxaa la yidhahdaa xaadiriska golahu ku dhammaado 8 shaqadu inoo furanta ayaan soo jeedinayo arrintaa lagu adkaado waxaa sheekh axmed dayib la qabaa guddiga shareecada haddii gaar loo saarayo waa runtii waa in waxbarashada lagu soo daro qodobkaana waa la qabaa ugu dambayntii marka aynu ka hadlayno waxaan xildhibaanadii hortay ka hadlay ku raacsanahay mudanaha haddii xasaanada lagu jabiyo golahan oo mudanaha lagu baadho golaha wakiilada dhexdiisa waxay ku jabi doontaa meelo kale oo ay lagama maarmaan u tahay in xasaanada mudanaha la ilaaliyo marka waxaan soo jeedinayaa qodobkaana sidiisa looga saaro islamarkaana lagu soo kordhiyo qodobka maamuuska iyo ka hadlaya maxaa la yidhahdaa xasaanada mudanayaasha in lagu soo kordhiyo kow in mudanayaashu marka ay tagaan dalalka jaarka inuu nahay safaaradaan ku leenahay
in la siiyo maamuus qaran oo ay safaaradda maad aragtay dalkeenu ku leeyahaykaasi ay mudanayaasha siiso maamuus qaran oo ay u qalmaan oo ka madaxda la doortay qodobka ka hadlaya waajibaadka xogayaha guud ee golaha farqadiisa saddexaad waxa ku qoran inuu mas'uul ka noqdo amniga maxaa la yiraahdaa golaha wakiilada amniga golaha wakiilada waxa waajibaadkiisa iska leh gudoomiyaha golaha wakiilada waxayna ila tahay in halkaasi laga saaro faqradaasi oo lagu daayo hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.